kimid baan u la yaabanay xogaa yar aan la yaabanahay een anuu markaa wadanka iimaanay dastuur baa jiray Puntland oo hore loo sameeyay halka markaa imidna macnaha sida dastuurka socdo wali anuu waxaan aaminsanahay marka maadaama loo guuray macnaha dimuqraadiyad in xisbiyada macnaha maarta ay noqdaan kaalinta ugu weyn hadda inay ka qaataan dastuurka dambe ee Puntland matali doona macnaheedu waxa weeye marka waa ku mahadsantihiin raggii soo sameeyay hore baa dastuurka soo sameeyay ku mahadsan yihiin dowladihii hore oo mucaaradka qaarkood hadda yihiin dastuurka doodayaan oo ku mahadsan yihiin laakiin saacaddan laga bilaabo waxaan aad ugu mahadcelinayaa buuse inay macnaha barnaamijkan oo noo qabtay waxaan rajaynayaa debate-ka inuu macnaha uu noqdo kii ugu horreysa noqonaya socdo in lasbarto oo debate la galana wax fiican weeye mid baa mamnuuc ka ah adduunka iyo muslimnimadaba in qof xabad lagu dhufto mamnuuc bay adduunka tahay iyo muslimnimada labadaba horta xabadda inaan iska joojinno oo wixii xabad wadaan iska qabanno waa muhiim sababto haddii kale ma doodi karo oo waxay noqonaysaa ma qor afkiisa la isku qabto waagii hore kaadida u soo cabay la dhihi jirayna Puntland ka guurtay oo hadda waxay u guurtay macnaha maartay debate iyo wadahadal iyo bay u guurtay hadda inaan madal radio walaalana dhammaanteene dad isla dhehna waa nahay ma kala fogine xisbiyada mucaaradka waa nahay hana yaseenina oo annaga maartay ogaada inaan awood leenahay oo aan isbeddelka wadankana macnaha maartay aan rabno inaan wax ka qabanno saas aligeed marka anigu waxaan aaminsanahay kuwa mucaaradka ah iyo kuwa maayadka haddaan xisbi shaqaalanahay cod baan uga baahanahay marka anagu macnaha dheexna ma jiree codkiina rabnaaye kii mucaaradoona macnaha ahlan sahlan kii muayadan ahlan sahlan laakiin mid baan codsanayaa maadaama laga hadlay dastuur iyo laga hadlay sharci laga hadlayo waxaa fiican in guddoomiyaasha xisbiyada Puntland debate loo qabto khaas ah oo ay gadaan siyaasadda ayagu leeyihiin shacabka wayna u sheegaan inay macnaha maaragtay ay waxay aaminsan yihiin u sheegaan annagu waa aamusannahay maxaa la aamusannahay xabad baaba naga hortimidba marka anugu waxaan aaminsanahay macnaha waxa weeye buuqan iyo waxa kan iyo xisbi dastuurka la sheegayo iyo hadda lagudub octobar waa arday nimankan meesha fadhiya waxa lagu dacweeyana ma hayno waxa lagu aamanana ma hayno waaba baxeenba marka maadaama ay baxeen oo annagu shaqada la wareegayno oo golaha deegaanka la dhisayo halkaas baasha ka bilaabato adeega mareeg ee swib account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay